kulanti wanaagsan daawadayaal meel walba oo dunida daafaheeda aad ka joogtaan iyo si walba ood muuqaalkan aad u daawanaysaan waxna wadiidin kaleena maalin iyo habeen hadba xidhiga idin tahay haydin wacnaado oo haydin wanaagsanaado dabcan daawadayaal halkaad nagala socotaan waa youtube channelkeena king md official maalmahan waan kala mashquulnay ciid ciid iyo soonkii waxyaabahaas oo idil oo mashquula isku tegay ayaan muuqaalo halkan usoo gelin weynay waayahay daawadayaal iminka iyo isku soo noqod wanaagsan maanta videogeena waxa uu ku saabsan yahay muuqaalkaan idiin sido waa hambalyo ku socota walaalka weyn legendka ah ee king ck films and vlogs muuqaalkan waxa uu ku socdaa ck ee fadlan daawada haddii aad ka mid tahay team ck waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad u istaagto like inoo dhahdid commenti ka bixisid saaxiibadaadana muuqaalka aad la sii wadaagtid haddaba daawadayaal muuqaalkeena sida ciwaanka koowaad baan idinkugu soo sheegay waxa uu ku saabsan yahay hambalyo ku socota ck family kadib 1 million oo subscribe ah uu soo taabtay king ck haddaba muuqaalka hambalyada ah ayaan gudageli doonaa waxaana muuqaalka gudihiisa waxyaabo badan idinkaga sheegi doonaa king ck ee daawadayaal idinkana muuqaalka dabcan like inoo dhahay ku soo dhawaada videogeena maanta waayahay daawadayaal isku soo noqod wanaagsan waxaan filayaa in caafimaad aad ku daawanayso muuqaalkan allaha ku siyaadiyo caafimaadkaaga sheexaaga daangadaada iyo wax walba oo agtaada ka dhow soo qaado ee muuqaalka nada dhammayso waayahay daawadayaal king ck dabcan qof youtubekan jooga ee daawadika ah ama youtubeka wax soo geliya ee isticmaala ee aan king ck aqoon u lahayn maanta uma malaynayo in muuqaalkayga uu daawanayo taa uma malaynayo mana dhaceyso mana u malaynayo taasi sababtoo ah king ck dabcan waa nin caanka ah social media haddii uusan ahaynba qofka ugu caansan ee soomaali ee isticmaala youtube channel taas uu u leeyahay haddaba daawadayaal 1 million dabcan wax inta ku yaala maaha dad badan ayaa ku haminaya oo soomaali iyo ajaanibba ay ka mid yihiin ayaa ku haminaya in ay 1 million soo taabtaan boqolka kun waxaa laisku siiyaa silver play button wax lagu magacaabo 1 million-na waxaa laisku siiyaa diamond qaas ah ay bixiyaan qolooyinka youtubeka haddaba king ck shaqsigii koowaad ee soomaali ah ee si caadiya youtubeka uu isticmaala ee soo fadhiistay muuqaalo isaga uu leeyahay soo geliya ayuu noqon doonaa oo diamondka 1 million lagu helo dabcan inoo soo bandhigi doona dhowaan dad badan oo soomaali ah ayaa 1 million soo taabtay laakiin dadkaasi waa 2 nooc oo kala duwan waa dad kusoo gudbiya youtubeyadooda luuqado kale ee kalaad ayay ku hadlaan oo ay kusoo gudbiyaan waxyaabo janaaladooda ay soo geliyaan laakiin waxaa laisku heystaa kumuu noqon doonaa qofkii koowaad ee af soomaali isaga oo ku hadlaya af soomaali isaga oo dadkii ku madadaalinaya haddana 1 million soo taabta dabcan taa waa haynaa waa king ck waxaan leenahay geesiyow waxaad noqotay dabcan nin soomaalida ka dhex baxsan soomaalida ka tilmaaman qof walba adduunka wuxuu jecel yahay in uu sameeyo rekord wax lagu magacaabo king ck waxaad noqotay soomaaligii koowaad si qaas ah youtubeka self ahaan u isticmaala ee haddana 1 million ku dhufta ayaad noqotay waana kugu hambalinayaa taasina waa midda igu sababtay aniga oo mashquulsan oo howlahayga kale iskaga mashquulsan in muuqaal aan kuu soo duubo kuna hambalyeeyo taa waa midda aad adiga iga keensatay maadaama aan ka mid ahay fanskaaga aadka kuula socda muuqaaladaadana si aad u daawada daawadayaal dad badan oo king ck family ah ayaa aniga ila jooga oo youtubekayga dabcan la socda dadkaasina waxaan filayaa in ay commentiyada dabcan muuqaalkan king ck wuu daawan doonaa yaana lagu ceebeen saaxiib saaxiib yaana lagu ceebeen guys waxaan idinka codsan lahayn in commentiyada aad dabcan soo jaftaan hambalyada ay iska soo daba dhacdo hanugu ceebeenina ninka odaygaa muuqaalkan wuu daawan doonaa taag ayaan ku dhihi doonaa insha allah
hanugu ceebeenina commentiyada soo badiya like-ta sidoo kale sidaas hanoo ahaato like-ta badiya saaxiibadiina muuqaalka la sii wadaaga innaga qudheena 17,000 ayaan iminka haysanaa waxaan idinka codsan lahayn in aad dhulka naga soo qaadaan 20,000 xitaa inoo buuxiya 20,000 haddii aan buuxino King CK insha allah muuqaal oo hambali ah isaga ayaa inoo soo duubi doona taa waa insha allah sida aan filayno abaalka aad geysatay dabcan waa mid lagu gudayo King CK waxyaabo badan oo aniga shaqsi ahaanteeda muuqaalo badan ayuu ii qaaday communitygiisa ii dhigay abaalkaas waan uga hayaa haddii 20,000 aad nugu dhufataan insha allah haddii allah uu dalo weydmo muuqaalka taag ayaan ku dhihi doonaa CK waxaan filayaa in isagana uu inoo soo hambalyeyn doono haddii 20,000 aad ina taabsiisaan wayahay daawadayaal muuqaalkeena gudahan intaa ayaan jeclahay inaan ku soo gabangabeeyo waxaan u hambalyeynayaa walaalkay qaaliga ah legendka soomaaliyeed King CK oo dabcan muddooyinkii ugu dambeeyey howla famili ahaan ku mashquulsanaa waxaan ku leeyahay walaalkayga qaaliga ah waxaa tahay qof aan ku daydo qof tusaale ii ayaa tahay biidnillaahi tacaalana insha allah annagana waan soo kobci doonaa oo dhulka waan kasoo kici doonaa haddii allah uu dale uu cidmo waayahay daawadayaal muuqaalkeena inta ayaan jeclahay inaan ku hakiyo commenti ayaa inoo ballana ninka saaxiibkeena ayaa nalagu ceebeen commentiyada ha loogu soo hambalyeeyo muuqaalkana like badan ha lala dhaco insha allah tan intaan dib u kulmi doono sidaas iyo amaana allah.